kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigga waad kala socoteen bejkii youtubeka caasimada janaal waxaa idiin soo jeeda anigoo ah wareer maa taariikhdan waxay ku beegan tahay 7/2020 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdega senatara muuse suudi jalaxow oo afka furtay sidoo kalena madaxweyne farmaajo ku tilmaamay burcad batrool sidoo kale intu barnaamijkeenna bandhigga socda waxaad ku maqli doontaan suldaan sharmaake suldaan maxamed cabdi cali kumay salaadiinta somalilan oo maanta lagu calaamisay ra degmada gar adag ee gobolka sanaag qodobadaasi qodobo kale xiisa lahay ayaad ku maqli doontaan socod barnaamijkeenna bandhigga imigana ku soo dhawaada isagoo faasan suldaan sharmaake suldaan maxamed cabdi cali kumay salaadiinta somalilan ayaa waxaa lagu calaamisay ra degmada gar adag ee gobolka sanaag waata warbixin ku saabsan degmada garaadag ee gobolka sanaag ayaa maanta marti gelisay badiba salaadiinta dhaqanka boqorro garaado cuqaal siyaasiyiin xildhibaano wasiiro culimo awdiin waxgarad haween iyo erge kale kuwaasi oo soo ajiibay martiqaad uu fidiyey suldaanka guud ee bariga burco iyo galbeedka gobolka sanaag taasoo ku saabsanayd caleemasaarka suldaan sharmaarka suldaan maxamed cabdi cali oo noqonaya suldaanka guud ee beelweynta bara abdiraxmaan waxaana munaasabadan oo ahayd mid ay ilyartus qabatay ay ka qabsoontay geedka nabadda ee degmada garadag ee galbeedka gobolka sanaag munaasabadda ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay waxaana suldaan sharmaarke suldaan maxamed oo ahaa suldaanka goobtani lagu calaamasaarayay markii uu soo gaaray madasha ay ka dhacaysay munaasabaddu waxaa halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada garadag kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey agagaarka goobta ay munaasabaddu ka dhacaysay suldaan cabdilaahi suldaan cali muuse suldaanka guud ee beelweynta bariga burco iyo galbeedka gobolka sanaag oo munaasabadda ugu horreyn inba furay ayaa uga mahad celiyey marti sharafta iyo haldoorka dhaqanka ee beelaha soomaalida sida wanaagsan ay u soo ajibeen martiqaadkii u fidiyey ee ahayd calimasaarka suldaan sharmaarke. Marka hore marka igana waxaan u mahadnaqayaa casumaaddan anigaa dadka casumay waxaan idinku salaamayaa mar haddii aad jiibteen casimaaddii aan idin casibay ee dhulka badan ka timaadeen ee kharashka badan isa saarteen ee ay ixtiraamteen waxaan idin ilaa ogaran maayo waa weliba waa ila qaran yarihi ilaahay waxaan idinka baryayaa ilaahay inuu dembigiina dhaafo iyo kii waalidkiinba. Barasaabka gobolka sanaag maxamed caalin timbaro oo madasha ka hadlay ayaa ergada kusoo dhaweeyey guud ahaan gobolka sanaag. Suldaan sharmaarke suldaan maxamed, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka, gobolka guud ahaan aad buu nabdoonyahay imika, in badan haddiina la xamanayay waanu degannahay. Maanta sharmaarkana suldaan sharmaarkana waxay nooga muuqda calaamado wanaagsanoo saaka ceeregaa markaynu ka soo baxayna roobay ahay, tanna waxaa nagu soo galay daruuriyo nimco aan shalayto mid laguma arkayn cirkaa. Intaasi kadib cuqaal, waxgarad, garaado, salaadiin, boqorro iyo madax dhaqameed kale oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantoodna duco iyo dardaaran u soo jeediyey suldaan sharmaarke suldaan maxamed cabdi cali oo maanta lagu caleemasaaray degmada tangaradaga. Suldaan sharmaarke, ruuxa halkan u yaalla maanta waa in loo duceeyo iyadoo dhammaanteenba ay tahay inaynu ducaysanno in ilaahay subxaana wa tacaala xilka iyo hawsha culus ee loo xulay ee maanta lagu caleema saarayo in ilaahay u fududeeyo, ilaahay xilka ku fududeeyo. Raggii kaa horreeyey joogana qofna damaarad ma haysta, ilaahay dhammaanteenba aynoo fududeeyo. Waxaanu kugu ducaynayna xilkiin ilaahay ku fududeeyo. Boqortooyadiisa ama saldadeenu caleema saarana maaha bare reer bare cabdiraxmaan muuse maaha, waa guud ahaan somalilan, waa gaar ahaan dadka af soomaaliga ku hadlaa, waa dadka islaamka iyo weliba gobolkane kaasoo qusayso gobolkan oo biidnillaahi tacaala sanqaraha ka soo baxaya uu noqdo suldaankii nabadda allah inooga dhigo eedi dib wax inooga soo noqon. Suldaan sharmaarke, waxaan ugu ducaynayaa in ilaahay xilka u fududeeyo, inuu ilaahay xilka u fududeeyo oo ilaahay magaranaysa arrintaa u sikhiro arrimaha. Suldaan sharmaarke, waxaan leeyahay waxaanu kaa doonaynaa sidii aabaha suldaan maxamed oo kale aanu kaa rabnaa, waxaanu kaa rabnaa allahu naxariistaysa suldaan carab oo kale sidiisi baan kaa rabnaa inaad halkii noo noqoto insha allahu bidbillahi kariim, ood kaalintoodii loo buuxiso
لا تشبر كاسر الدين تكاسر الرئيس إن شاء الله بسم الله الكريم واحد لسه ورمي طول قرن كان في سلطان نقدونا فعاي الكيسة هي دغن كيسة هي ضد إسكوت كيسة ضد إسكوت كيسة ده اللي يرد على بركة الله عمرك آها بيشي جمعيه أكد رتو كنشريني ويكد رتو كنشريني ويكد رتو كنشريني شاهد بانو آها ورتواكا كي يوم أنت هدية اللي بيدن كدريه ما شاء الله عمرك حلك اللي قادي تري مرايا وحن هلا إله الله هلا إنه حلك ما أنت أينه حلك مقوع على مصاري إنه وضبها جاكسن واجب كذا مرن دونه وحيلة ما أنت مناسبة دروا مناسبة دعاء إنه قد عين يوم سلطان كا سلطان شرم أركة سلطان محمد عبد علي صالح دعاء يسوع مبين تا أيوب بن نجم مدن يهي فنتي سيد الله شيعي ما ها سلطان إسقى حيو كوكب صدى أما إسوسوا إمام داي لكن وسلطان لصوح ولي أو وريبة إسقى شقدي سي أنت اللي جسوك هيي بيشو أنت يتشتاي أيو عداتي إنه إسقى ياي هجامي إنك تهاي سلطان كا سلطان كبرك كوات وحولنا سلطان سودو كسودو غلها دكان كا ومضى الصومالية أخو كوها غشا كسو دوو غلها دقن كي صومالي لان اي مركو رانا عبها وكمد أها مركي دمانا سلطان عرب ورنتي عنو انبادن صوو غشا قيني وعبيركا أها وكمد أها ما انتنا بيرا وينت يعني كسو جيدو اي اسكو راعين انا اتشاقادا بوحسو كسو دوو وانا كلنا وسلطان كسو اسكو موافق سنين وايا ندعينا لها بركي والو دعوه شيء قال هذا نسقوا فخسنا ونبدأ نبى ماله خجاي نبدأنا ندال نسقوا فخسنا دولة داينة فلية وشغديني شيء قال صدق حد قرادة جحسوت شيء قدوميه إن قبل لقديه يدا نسقوا فخسنا سلطان كسر دوو أنت أفسوم على كسر كوه هذا شه سلطان كسر دوو اسمه ده بحده سلطان كسر دوو اسمه ده سومالي لان سلطان كسر دوو اسمه ده قبل كسنات وحلا يري إنك سونين جيسي هذا قرب كل رقم نقولي أول ما هي وحلا هاي ده سلطان كذا ما أنت جنتين حلا رش غير هل كان جيت كان سلطان محمد عبد علي لو تربى لو دورتي مروا حلا لو دورتي ما يركي حكومة دي شعب كهيدا قدام بيسي كل ياس قال بقول يستدي اللي إحنا كي أتمنى أن غراب كي أذكرته معاك كل هذا كجلو ريجي رد أسيب الكعب كجلو ريجي مرة بعد نوحة لقوا على مساري سلطان نمدي سايا لقوا على مساري عرب عبد علي ولال كهاي وكدم بيينا ولقوا على مساري الحمد لله رب العالمين ما أنت رأي شرمار سلطان شرمار كي سلطان محمد عبد علي وأن أهل كيسة دوكم دحي شرفية كرامنا عيتهاي إنه إنا كي مر لبعض ما دش صرد ندى غير عبد علي ويمادو كلمة صدحنا ويقدر دارا أن شعلهاي إنا حرف كان عادك وفرت ووين لعو حرداي براد الرحمن وسودان كودي يقول نقضي أندريسيو رنتي وندين مهد علينا يا مركو هري إنا تسيع المياسن أو حكمت له أو شرفني كرامة له أعضو حلطان قف وحاجي كرا وقامي النغن كرا إدا إيادق النقولة إن الحلطان أو أقوانكو حلطان واني دنكم هاد علينا يا وحيموهم بليين إن سلطان كلا على مساري وحيمو سواتي بني دعوتي سلطان عبد الله سلطان علي ويروهو يا ري سلام تحسين الله منيني مرلبات که وحنا دنیا این آن هدیه رای که دو وحنا سلام کسی دا بدمی حسب گاو عدین چنین فصل عرو رابع و شرکت دو فر مقاله هر گیسا حرو مر با بین عد بگل گرچه نیا حرو مر کنن دلیل دننه لگه با دلیل گلیه دنوکش قاین اینا
سلطان كلو نلش قيرنا سلطان كدو سلطان عبد الله سلطان علي موسى هذا ما نقول هذا نقينا ما تقول سلطان كلو يسوي هكذا على مسار في سنة ومرتقى هذي ما ترى إنه سجى أم عصوم هاي هاي من حالك ولا هداي وأنت من بدو مرتقى هذي مركها وحلا سلطان كو وسلطان برهاد الرحمن ساسان كل شقيرنا أرما قبلك قبلنا أنه هلا ونسكو ساقر سنة عبد الساق سعيد أيان لا دكتا إيسا روحي ولما قبل كينا كتر وحي رقو لبا سلطان لبا سركان لبا سلطان دورا كسر لما مسنا كير سر لما سورة كير ميسو لما نعيس وصف سنة إيسا كو كلمة برا دي سلطان كي برهاد الرحمن هل خالا ديگاي وسير كي يقبل كبا وحويان ماشا وصعنا وقر ريسا intaas kadib sultan sharmarke sultan maxamed abd ali oo isagu maanta munaasabadan lagu calay masaarayay ayaa madasha saaf miray reer garadag sida u shaqeeyseen sharafta badan sida noo qaabishay noo soo dhaweeyseen hadii faan ku bannaanay waxa ku faan lahaa maanta laakiin faan kan bannaanayn ilaahay wuxuu yiri fil quraan kariim wala takun mukhtalan fa khura إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا مركان فانكو مبنانا ويدكو فان لها إلى خير هيد السيو هيد مركيو انتا سكدي بسلدان كقودة بلوين تبري قبرعو إيا قلبيت كقبل كسناقة سلدان عبد الله سلدان علي موسى أي وحاو على مساري إسلامركا سنو كوعانا شوي سلدان كقودة بلوين تبراد رحمن سلدان شرماركا سلدان محمد عبد علي madashan ayaa ka mid noqonaya samadala dhaqama iyo salaadin kala duwan oo lagu calay masaray geedka nabada ee degmada facweyn ee garadaga waa hagaagdaba la dhigaystay wiilna waxaan ku dujinaa qaybii hore barnaamijkeena bandhigay imi kan qodobka aan noqonaa senator Muuse Suudi Yalxow oo maanta hadalka jeediyay fadhigii golaha aqalka sare ee lagu ansixiyay sharciga petrolka dalka ayaa soo jeediyay in ansixinta sharciga aan la sugo dowlad xoog leh oo damaanad qaadi karta senatorka ayaa sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la soo saaro petrolka dalka balse aysan suurtagal ahayn in hadda lagu degdego iyadoo uusan jirin sharci lagu heshiiyo oo lagu hago petrolka isla markaana aysan sharcigaana raali ka ahayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda Faraka sida Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Jubaland sidoo kale Muuse Suudi Yalxow waxa uu sheegay in qayb ka mid ah badda ay dacwad ku jirto isla markaana ay qabaan shaki badan oo ku aadan sida ay xukuumadu ugu xusul duubayso suuq geynta shidaalka dalka waxa la qaadi rabo oo warqadaha loo sameysanayo oo la bic geynayo oo kaluunkeeda iyo canshuurteeda la iska guranayo oo garoomadooda iyo dekedahooda la biisho waa reer Hirshabeelle iyo Muqdisho badana waa la kala xiga anigu wardii ayaan ka ahay badaas marka hadda waxaan arkaa dad wuxoodii u kaydsan yihiin waxeelana gacanta u taagayo oo leh waa in la hirgeliyo oo naboobaya ayuu yiri senator Muuse Suudi Yalxow senatorka oo hadalkiisa sii watay ayaa golaha ka hor yiri sharcigan waxaa laga rabaa in warqadii laga soo saxiixay golaha shacabka laga saxiixo golahan aqalka sare kadibna loo geeyo madaxweynaha ee markuu saxiixo ra'iisul wasaaruhu u geeyo shirkado lacag kale looga rabo ugu dambeyntii senator Muuse Suudi Yalxow ayaa soo jeedii in heshiiskan hadii la galayo lala galo dowlad damaanad qaadi karta oo aan ku xad gudbayn doomo aan badeena ku ilaashano ma qabno maraakiib islaamada ayaa noo soo gudbisa raashinka kaluunka kaluunkii ayaan ilaasho weyne burcad badeed ayaan iska dhici weynay marka burcad patrol iskama ilaalin karna ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay senator Muuse Suudi Yalxow dhanka kale madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyay in uu beec geynayo shidaalka Soomaaliya waa taa dabal dhigaystayaal gudaha aan sanoog barnaamijkii bandhigood ka socota youtube ka xasmad janaa fadlan hadda page ku cusnay subscribe la saara sawir baxnaan dambaa oo la socota maasanidin